magaalada muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka nabadoonnada aqoonyahanada dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed waxaana lagu caddeeyey inaan lagu matalin hadallo gafi aflagaada ay ku tilmaameen kaasi oo ka soo yeeray shakhsiyaad beesha ka dhashay ayna u geysteen mas-uuliyiinta siyaasadda ku matasha beesha kuwaasoo ay ka mid yihiin xildhibaan mustaf sheekh cali dhuxulow xildhibaan faa'ise maxamed jeyte jeneraal cabdulaahi gaafo maxamuud iyo jeneraal cabdulaahi xasan bariise dadkii ka soo qaybgalay kulanka ayaa sheegay in warka ka soo yeeray shakhsiyaadkaasi uu gaar u yahay islamarkaana uu ku kooban yahay mas-uuliyiinta ay gafku u geysteenna ay yihiin dad beesha cod buuxday isugu raacday matalaadooda ayna ka soo dhalaaleen mas-uuliyaddii ay beesha u gimatay raalligelin buuxdoon isku raacsannahaan ka bixinaynaa raalli ahaadaan leenna haddii laydiin gifay qabiilku iskuma raacsana cirba yar inta wax isku soo raacay in dadkaasi la caayo ama loo gifo ama lagu xadgudbo ka ballamayna ma jiriyo cirba yar habar cayna la dagaalsan ama wax qaybsi ay ku dirireen na annagu ma ogeynoon isku raacsanoo cerbeer isku raacsan yahay habar caynana waa ka raalli gelinaynaa si gaarana waxaan uga raalli gelinaynaa madaxda qaranka oo xildhibaanadu ay ugu horeeyaan iyo jeneraalada raalli ahaadaan leenahay 2011 waxaan rabaa in ilaahay kuga sugo inay saas dadku ahaadaan inaan wax kala maqalna inaan isku daynaanna gogosheenu waa gogol nabdeed waa gogol mataqaanaa ilaahay kuma sugudiyo raalli gelin waxaan mar labaad iyo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar tobanaadna u ballanqaa xildhibaan mustaf sheekh cali dhuxulow lama qabno warka aan dhahno warkaas lama qabno jeneraal cabdulaahi xasan bariise jeneraal cabdulaahi xasan cabdulaahi gaafo erayada loo wada gudbiyo kulligood annaga waxaan la qabnaa ma aha jeneraal cabdulaahi xasan bariise waxaan leenahay jeneraale dadkan waa dadkaagii adigaa ka soo jeeda jaranjaro waaye waxaab maadaama ay jaranjaro yihiin waxaan leenahay abolojaiskaas gaafo bariiso adaan kuu marinaynaa jeneraale inaad nimankaas odayaasha abolojaiskaasna aad nala qaadid ayagana macnaha maaragtay aad nala tiist ayaan ka codsanay waxay raalligelin ka bixinayaan maaragtay waxyaabo hore oo laga hadlay owraadkaanu ku joogaa sidaas darteed raalligelin buuxdaa laga bixinayaa dhammaan qof maqan iyo qof jooga intaba waa mahadsantihiin nabadoon xasan cabdulle bulaale oo ah kusimaha nabadoonka guud ee beesha ayaa dhankiisa tilmaamay in raalligelin ay siinayaan mas-uuliyiinta la dhaleeceeyey waxaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo ama aan ka raalli geliyo xildhibaanada iyo jeneraalada la aflagaadeeyey anagoo afka eerbeer ku hadlaya eerbayaarna hortayda fadhiyo ebayaartiisina ay joogto waxaan leenahay raalligelin aan ka bixinayna warkaas war eerbayaarna maahayn raallina kama nihin eerbayaarna idima aflagaadeyn raalli ka ahaada labada xildhibaan iyo labada jeneraal waa kaloon iyadan sidaas oo kale aan leeyahay raalligelin ka siinayaa beelweynta habar ceeno oo annaguba aan ka dhalanay haddii madaxda la caayo madaxdu waxay ka tirsantaha beelweyntii oo dhan ayay ka samaysantaha marka caydaasi waxaa laga yaabaa inay beeshina gaarto iyo dad kaloo walaal ay wax yeesho iyadana raalligelin aan ka bixinay waxaana raalli ahaada khaasatan cerbayarna waxaan leeyahay idinkoo iga soo horjeeda dacdaba anugu aan ahaay ninkii kusimaha ninka labaad aan ahaay aflagaadahaasu war cerbayaar kuma idinkuna raalli ka ahaada gebagabadii waxaa la soo saaray war saxaafadeed ay beesha ku caddaysay mowqifkeeda annagoo kale ah waxgaradka nabadoonnada haweenka culimowdiinka dhallinyarada bulshada qaybaheeda kala duwan ee dhammaan beelweynta mursade ama cirbayar waxay raalligelin buuxda ka bixinayaan qadafkii ama gafkii lagu geystay magaca cirbayar si gaar ah beeshan waa beel astaan u ah nabadda xasiloonnida iyo dowladnimada si gaar ah beesha cirbayar waxay raalligelin buuxa siinaysaa iyadoo cido aysan ka maqneen xildhibaanada kale ah xildhibaan mustaf sheekh cali dhuxulow iyo xildhibaan faa'ise maxamed jeete iyo jeneraal cabdulaahi xasan bariise iyo jeneraal cabdulaahi gaafow oo dhammaantood
فل أيسان منن أو جرعان لو جستي شركة مالين دويتو هل كان يكون قبتن وحن أشيعنا أمد الصوماليات عد كستا هذا الشيء مالين دويت إن أيسان كم مثلين أما أيسان إربير ما جاية دا أيسان كوالدي كرين ما جاية دا سيدا نبضونا دا بيش إربير وحي شاعنا يان شروين شروين وجود الله وتشان عيو عياها هي مستقبلك بلوين تعربير سيدا درتت شركو بيش شرك شروينا بيش إربير مرصدة وحي حقول ليهين إن أي سي إسكوميدا إسكو دور دورتان حلبانو يا وزيره يا حلالك يا وسر يا دلك سيدا درتت بلوين تعربير وحي رالي قلوب بحسين أيان سراكيش يا حلبان هذا فلك جرعان لو جستي شكي ما ندوي تدعي صومنا الشبل تي في مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر وحواري سوية هاي 24 ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة